mid kamid ah beelaha dega Puntland ayaa munaasabad ay ku shaacinayeen xildhibaanka u matalaya 2019 golaha wakiilada ku qabtay degmada Bandarbeela ee gobol Karkar. Xabladan Cabdi ayaa warkaas qarnay nooga soo dirtay. Degmada Bandarbeela ee gobolka Karkar ayaa lagu qabtay munaasabad mid kamid ah beelaha dega degmadan ay ku shaacinayeen xubinta baarlamaanka Puntland ay ku leedahay beesha munaasabada qabsatay. Waxaana xubintani mar kale ay u soo xusheen Saciid Maxamed Salaad Kabtan oo horay xubintani ku matalay beesha. Munaasabada lagu shaacinayay waxaa ku sugnaa odayaasha beesha soo xulatay waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Bandarbeela. Dadka ka hadlay munaasabada ayaa sheegay inay isku raaceen in Saciid Maxamed Salaad Kabtan uu yahay shaqsi la soo tijaabiyey, haddana mar kale ay u soo xulatay beesha inuu ku matalo golaha wakiilada Puntland. Beesha ama ay leedahay waxay siiyeen codkoodii iyo saxiixoodii, waana u raaceen beeshu wax ay soo dartay shacabka dadweynuhu. Xildhibaanka degmada Bandarbeela beesha Amaali, haddii aanu nahay waxaan u dooranay, haddii aanu nahay 7 nabadoon oo degmada Bandarbeela oo sharafta leh, waxaan u dooranay Saciid Maxamed Salaad Kabtan. Waxaanu leenahay halkan waxaan isku raacnay 7 nabadoon inaanu saxiix ayagii aanu siinay Saciid Maxamed Salaad Saciid Kabtan. Beesha Amaale codkayagii nabadoon, culimaawdiin, hooyooyin, reer guuraa waxaanu siinay Saciid Maxamed Salaad. Horeba loo sheegay aniguraan raacinayo beesha Amaale waxay u doorteen Saciid Maxamed Salaad Kabtan ku magac dheer. Aanu isku jataabnay oo dhammaantayanba aanu ku feen garaynay oo aanu dooranay Saciid Maxamed Salaad. May doorateen Saciid Maxamed Salaad Kabtan inuu ka mid noqdo 19-ka? May doorateen? May doorateen? Haddaan ahay caaqilka guud ee beesha Amaale una leh saxiixa u dhameeya aniguna, haddii mar dadweynihii, nabadoonnadii, samadoonnadii, aqoonyahankii, waxgaradkii, ama hadday noqdaan qabiil, ama hadday noqdaan dadweyne, ama hadday noqdaan deegaan, haddii mar laysku raacay aniguna waan aqbilay. Ilaahay idankiina usaganaya, Allah kii ku khayra ka dhigo. Waxaan leeyahay horyeere waa soo dhaweynayaa xildhibaanka. Waxa weeye wuxuu ahaa xildhibaan beelo ugu jiro lagu tashado mid wax tarkiisa nahay waxaa maalin buu xitalay dadka oo dhan buutay, laakiin maalinta ugu qabsaday mataa muxuu ahaa meesha liya garowe oo askari qabtay taleefankiisaanu diray. Markaanu diray buu yimi isla markii taasar uu tusay faraha laga cadeeraandhaho. Saciid Maxamed Salaad oo mar kale xubinta loo soo xulay oo isna madashi ka hadlay wuxuu beeshiisa kaga mahadceliyey inay mar kale wakiil uga dhigtaan inuu ku matalo golaha wakiilada Puntland. Marka koowaad, horta inagu degmo ahaan Ilaahay baa mahad iska leh, wax badan baa inoo qabsoomay, xag Ilaahay bay ka ahaatay insha allaahu. Ka xildhibaan ahaan waxa weeye haddii naloo keeno degmooyinka waxa weeyaan waxqabadkooda baylo waxay gashay kaalinkii saddexaad bay gashay. Mashruuc kasta oo Puntland laga daahfuro mid aynu ka qatannahay dhistari bayla haddii la yidhaahdo ma jiro. Xildhibaanku 5 sano hore ayuu ka mid ahaa, ilaana waxaan rajaynaynaa 5 sano dambena inuu ka mid noqdo. Waxaa marka xildhibaanku uu soo doontay inuu bulshadiisa reer Bandarbeela uu ka helo taageero kaliya laaba. Xabiiballadan Cabdi, warbaahinta SBC magaalada Qardho.